والله waxaan dareemayaa runtii farxad weyn baan dareemayaa waxaan dareemayaa dawladnimo baan dareemayaa Soomaalnimo baan dareemayaa waxba jira aad ku fikirtid aan riyada iyo markii wax dhabobayana qofka Ilaahay waqtiga aanu kulansiin tii alla iimaan karto laakiin adoo nool oo wixii la sheegayo wixii aad ka shaqeynaysan lagu dadaalayay oo maanta aragtid inay hirgashay oo ay tahay wax oo Soomaali leedahay wax adigu ma ogtahay adad la leedahay waa wax la gartay laakiin waxaad leedahay oo ka maqan oo aad ku dagaalamaysid oo haddana aadan gaari karin dhibteeda lahayd marka maanta haddii ay soo noqotay waa Ilaahay mahadiis mudane wasiir shaqo adag baa la soo qabtay si guusha maanta loo dabaaldegayo loo gaaro marka dhibaato intee la eg ayaa laga soo maray ayaa isleedahay aad bay u adkayd inay adkaydna waxa runtii daliil u ah adduunweynaha hay'adda qaabilsan hawada adduunka oo ICAO la yiraahdo waa 192 dal ayaa ku jira si rasmiyan ah 191 dal hawadooda iyaga maamusha waxaan hawadooda maamulan Soomaali kaliya ayaa ka jirta marka dalkaagii oo aan ummadii kale adduunka oo dhan ay maamulanayaan hawadoodii adna aadan maamulanayn sababna aanay jirin 60kii inaad xornimo qaadatay 90kii wixii ka horeeyana weligan aynu nagu ismaamulanay oo lahayn qalab walba aqoonyaha walba professor kasta aynu lahayn samad garan waad garan kartaa dhibaatada meeshaas intii la ekay waxaad arki kartaa dhibta meesha ka dhacday dadkii ka shaqeynayay oo khubarada ahaa oo runtii aan aad maaragtay qofka bani aadamku geeridu waa xaq laakiin iyagoo shaqo ku jira la laayay culayska waxaan kartaa gudoomiyihii hay'adda iskama injineer cali in lagu talagalay in la dilo dhaawac uu noqday dhaawaciisana uu shaqada xataa ku soo noqon waaye ilaa hadda uu ku maqan yahay waxa jiray rag badan oo khubaro ahaa oo raggii ugu aqoonta badnaa ugu khibrada dheeraa oo civil aviation ka shaqeeya inay xataa ku dhinteen oo lagu laayay kilometer 4 maalintii raggii odayaasha ahaa iyo injineerada iyo maamulka raggii ku jiray oo cadow ka mid ahaa abukar cadaani runtii nin Soomaali khabiir ahaa runtii aan jeclay mar walba inaan xuso marka la soo qaado waa ilaantiis anigu waan qabaynaan anigu nin siyaasi un baan ahaa laakiin ragga technician aqoonyahanka ahaa shaqada waday aan uga dambeeyay oo shirarka aan isla tagnay Nairobi ama aan isla tagnay Montreal dhinacayga ugu yaraan 7 nin baa fadhiyay anigu waxa ay marka iyagu ay go'aamiyaan oo aqoon ku go'aamiyaan ayaan gudoonkeeda lahaa marka kadiye korneel kadiye oo isna maamulka hayay muxuu ahaa ilaa iyo dad badan isku dayda waa jiray marka intii kale waxa ka sii nasadar ahayd intii kalena waxa jin kar waayna shaqadii waa ka wada tagan wasiir waa war wanaagsan in Soomaaliya ay soo ceshatay hawada maamulka hawada Soomaaliya laakiin dad badan waxay isweydiinayaan ma la heli karaa xirfadleyda saxda ah mas'uuliyadda intaas la eg qaadi karta maamulka hawada dalka wada runtii Soomaalida waa dad talent ah dad u dhashay weeye Ilaahay u siiyay wax u dhaqaaqaan laakiin iyagu siday wax ku noqon lahaayeen un baa ka maqan meesha adduunka meel kasta tagan waa lagu amaanaa marka waxaan waa ka shaqayn jireen dadkii ka shaqayn jireen waxba ka sii muuqda intii ka dambeysana xarunta hadda Nairobi dad aad u tiro badan baa ka howlgal oo Soomaali ah intii hawlahan u burburku jireenna dalka gudihiisa way imaanayeen ilaa iyo maxay ahayd Soomaaliland waqooyiga xaqiisa ilaa iyo Puntland ilaa iyo maxaan ku lahaa goboladan dhexe intan airportooda dhaqdhaqaaqa ka jiray kulli waa ka shaqayn jireen marka haba iska yaraatay qaab baa loo dirdiri jiray marka dad wax bartay oo khibrad ku leh oo fiicanna waa jiraan Soomaalida marka intii dambena waxa ku dadaalanay laftigeeda in iskuulkii magaranaysa aviationka inaan dib soo celino marka hawshan ay maartay marka waagaas aan dhaxay si aan u helay dadkii waxaan ku shaqayn lahaa
waagaasaan dhagax dhignay ra'iisul wasaare xilligaa joogay cabdiweli sheekh axmed ayaana dhagax dhigay maalintaas dhawaanna hadda ayaa la furay marka waxayaan dadkii waxaa diyaar loo yahay dadkii ku shaqayn lahaa Soomaaliyeed in ay dib loo soo celiyo marka waan qabaa inay suurtagal tahay dadkii la wareegi lahaa la hantin lahaa waxa uun bahalkan ku dhaganaa waa qaab kale oo dhaqaale ah waayo sanadkii waxa laga yaabaa lacag aad u badan 2 milyan ah inay soo gasho marka de qof wixii aanu lahayn haysta baadi aadan lahayn hadda aragtay ama deynka ugu raaga waxaad haystaan adigu aad iska leedahay marka taasa kaliftay in iyaguna ay ku mitidaan inay ogolaan Ikawa marka waxaan ka wadaa xaggan xirfadleyda ah waa jiraan dad badan aqoon leh dad badan hadda wax bartayna waa jiraan kuwa hadda joogaana oo xagga iska ma jooga maxay ahayd Somali Civil Aviation waa niman aqoon leh fiican weeye oo hawshan ku adag waliba ragga Nairobi joogay iyo ragga Yurub ka soo noqday intuu waa joogan in badan oo kalena warbaha waa jirtay hawshan gacanta ku dhigi karo wax maartay dadka Soomaaliyeed waxa dhici karta wasiir inaysan aad ula socon waxa isbedelaya maalmaha xiga ee dawladda ay la soo wareegtay maamulka hawada maxay Soomaaliya ka faa'iideysaa talaabadan dabcan waxaad ka faa'iideysaa hadda waxaan garoonkan markii hadda la dhisayay oo loo bedelay qaabkan cusub dawladda maalintii soo galay tiro yar kooban bay ahayd waxa 10 ka yar duulimaad maalintii haddana waxaan mayaa 70 waa iyo ka badanba waa maalintii dalkiina waxay noqotay in dawladda lagu tago oo hadda waagi hore meeshii loo jeeray baawar halkan isku raga ama siiso ama in tiraha laga raaxo dadka hadda dawlad baa loo bedelay tuulada aadaysa dadda baawar ku fikirmaysa adduunkii markii uu isbedelo dawr buu yeeshay dawladda halka $100 ka raaxdido saacad ka dugeynaysa iyo baawar halkan aad ka raaxdido 5 cisho ka dugeynaya wadda dhaqaalaha waxa arkaysaa in uu kobcay dhinacan kale iyada laftigeedu hawadeenaas inagaas kale Soomaali baa iskale waxa mara hawadeena hawada korkeena oo dhan dhaqaalaha inagaas kale dawladaha marayana dawladahana waa lagu xisaabtamaa heerka adduunku marayana miisaan baa lagu xisaabtamaa dawladda saameynha dawladda weyn oo hawada maraysa miisaankeedu tuu leeyahayna waa lagu xisaabtamaya tayaro maraysa iyo taweyn isku lacag ma aha oo iyadana laftigeedu waa xisaabtan kaleeto oo lagu shaqeynayo waxyaalaha marka aad ay loogu dadaalay anagu aanu markaan aan hawshan ka shaqeynay anoo dalban waa jeclahay inaan ka sheekayo ay raaxo baasha mahaddeeda waxa iska Soomaali wixii shaqada soo qabtay xilliyadii intii burburka wixii ka dambeeyay mas'uuliyiinta soo qabtay madaxweynayaasha soo maray iyo ra'iisul wasaare soo maray iyo wasiirada anaga igu horeeyay iyo ku dambeeyay baasha waa hadda taqaan ciyaaraha waxa jira ciyaar la yar staafeeto la isku dhiidhiibo moogta nimba in buu bahasha ka soo qaada meel la waa gaarsiiya qofna amaanteedu yeesha qofna dhaliisheedu yeesha laakiin amaanta uu wada badi oo dhaliil wax badan hadda taraysa ma jirto marka dhaqaalaha marka ay abuurayso waa dhaqaale aad u badan runtii haddii waliba si fiican loo kabo marka waxaan ka wadaa anigu aan yara sheekada aan kugu tusaaleynayay hawadeena Soomaaliya bariyaha xilliga anagu aan markaa wasiirka noqonayay muddooyinkii wuxuu ku soo dhaweyd in hawada Soomaaliya la kala qaybiyo oo loo kala qaybiyo wax xaggan Seychelles iyo India dhinacyo u go'an dhinacyan xaggan ay u go'an Yemen iyo dhinacan kale Ethiopia marka waxba aan la inoo soo reebin laakiin waqti ragga aan ku sheegay aqoonyahan kale ay aqoonta fahmayeen oo ay diideen yaraan wax la kala goyn kara iyo wax hawshaas waa wax laga bixi kara haddana mar waxaan qabaa meesha khatartu ka iman karta waxaan hawada way soo ceshanay waa sax waa qodob fiican weey laakiin inaan lagu adigana dhinaca kaleeto aan lagu rifrifino aan xoogaa yar iyo wax laga goosan iyadana in aad loogu fakiro ay u baahan tahay waayo dawladda waaweyn oo raba inay sida India oo kaleeto oo badda Indian Ocean wixii xagga Mareenka badda maraya rabta inay iyaduna qaadato waa iska jiraan Seychelles dhinac yar bay ka soo galaysa marka waa wax technicality ah aad raba in loola socdo dhaqaalana ku dhumayaan haddii ay ka tagto qaybahaas waa gartay waxa ka dhawaajisay arinta xadka hawada Soomaaliya iyo dawladaha kale dad badan aad uma fahamsana habka lagu ogaan karo tusaale ahaan xadka hawada ee Hindiya iyo Soomaaliya leeyihiin oo kale sidee ba arintaas loo ogaadaa waxa weeyaan hawadu waa maabkan dhulka ayaa xukuma kan dhulka intuu marayo
waliba baddanu kaa maray intaad ku leedahay ayaa wuxuu marayaan waayo marka hadda dawladdu ay hawadaada ka sii baxayso waad sii tabaynaysaa waxaa leedahay hawadii way ka baxday dawladdaasu soomaad garan waad gudbinaysaa waxan waa wax lala socdo midda ku soo socota soo gelaysa laymanna waa jiraan ee dawladdu had iyo jeer qabsadaan marka xuduuddu waa xuduuddeena inagu aynu leenahay oo aan shaki ka taagnayn laakiin taa laftigeeda way waxa kaa maqnaa markaan hadda ku wareersannahay inta ku beeganaya hadda badda oo kaleeto waxaanu leenahay maxay ahayd mareenkeedii baynu leenahay waataan ku leeyahay dhinaca indian wixii aadaya wixii isku xiraya waa inaga laakiin dholalkan kaleeto oo ma garanaysaa iyagu cabiran oo xuduudada rasmiga leh cabirkooda waa cabir la garanayo weeyaan marka waa un soo celinteedu waxay hadda rasmiyan wixii aynagu haysan oo la yaqaanay oo lagu shaqaynayo oo shalay laga qaatay 95tii lala cararay oo Nairobi la geystay unba dib loo soo celinaya waxay nagu cusub hadda ah maaha labada mishiin oo lagu shaqaynayna waa labada soo celin qalabka weyn oo ka xoog badan ayaa way hadda qalabka la keenay waa tahay wasiir waxaa soo hadal qaaday arrinta ku saabsan dhaqaalaha iyo saamaynta dal ahaan arrinta laga faa'iidayo laakiin dadka caadiga ah ee shaarica jooga maxay dareemi doonaan oo dhacaya maalmaha xiga dabcan bini aadamku ma ogtahay waa ituso itaabsi maanta inkastoo anigu aan ka mashquulay hawl kale oo maaragtay aan lahaa oo aan ka cudurdaartay runtiina aan uga mahadcelinayo maaragtay wasiirka hadda jooga kaalinta fiican maaragtay ka soo qayb ka qaatay oo hagar la'aanta ah oo runtii dhamaystirkeeda nasiibkuna qofka waa weheliya inuu igu casumay oo ilo yiri nagala soo qayb gal aan ku lahaa maaragtay kaalinteeda aan ku lahaa oo ixtiraamkeeda laakiin waa ka cudurdaartay waxaan ku raali iga ahaada laakiin waa ayidsanahay waa taageersanahay waa ku faraxsanahay marka dhaqaalaha qofka yimi aad sheegaysaa wuxuu arki karayaa isbedelo badan oo dhacay isbedelada dhacay waxayaan garoomada Soomaaliya ilaa 8 garoon hadii isbedel laga sameeynaya anigu contract ana soo saxay waagi isbedel in lagu sameeyo garoomada dhan bal rabaa dib habeyn lagu sameeyo hawada oo dhan waxa lagu sameeynaya maxay ahayd meelaha la joogo taawaradii iyo wixii qalabkii lagu shaqeeyo dhan baa laga bedelayaa qalab cusub baa la keenay ama qalab ma lahaba hadda bay dhaba ka soo qaado qarato maxay ahayd garoo ka soo qaad Soomaaliland ka soo qaad كل والله رسيا كل والله رسيا وأنا millions of dollars مركا وحي مركا اللي بري أود وحضر له هذا هاي يريد هذا حاجة السد يريد مركا يسيب بتاعنا العقد بسيب بنسى مركا كلها رباطك إلى سقال يريد يحس ما أنت كيك عشرة ما أنت نتضبط ما كيك عيا وأنا قالوا ما هاني تون كم هلا تجربوا مرتين وكرني كنت تاسع أنا في يعني حتى يكوس عطو isbedel kan dhacay waa gartay wasiir waxa kamid ahayd siyaasiyiinta gaar ahaan wasaaradda madaxda ka soo noqday ee ka shaqeynayay in Soomaaliya hawadeeda ay gacanta ku soo ceshato waxa jirta Somaliland oo aan ku waafaqsanayn Soomaaliya dawladda Soomaaliya in hawada gacanta Soomaaliya lagu soo celiyo sideeba arintaas uga shaqeynayseen Somaliland iyo Soomaaliya markii ay wasiirka ahayd wada qadiyada Soomaaliya maxay ahayd ku saabsan aviation-ka هذا كود كسوماليا 252 سوماليا أسكاله سوماليا توست سوقلا هذا دي بدهاس وحي مريا ولا رمينا فسح قاتان مراكب يحوك استنقطان وحسكاله دولة الحين سوماليا بأسكاله حودنا أساسه كله هاد أي لحيد لكن وضع هذا الكيس سومالي لان مركا لها حلقة وضع هذا سياسيين تحلية ده مرتي هراء تجي مع إنجليز كما محن قط تركيا أيها واحد مركز الدور بدل يري يالها عن هر مرينو هاي حوادث الصوماليات مركز سيبه مرتي ليري حوادث الصوماليات غيب على جينية وكالته مركز دنبس واحد نقطي هذه تروح على جي عاصمة الصومالية mar haddii caasimad tahay muran kama taagna caasimadii waa tan inuu joogno maantana laga furay laakiin waxay ahayd haddana waqooyi galbeed Somaliland in maaragtay laga sameeyo waxa la yiraahdo backup oo macnaha haddii ay dhacdo in sidii waaga civil warkii kan xumaaday oo kale to burburka la kala tagay mid kale in la helo marka kii laftigiisii ayaan maaragtay la isku afgaran waayay runtii rag aad maskax furan ورث أمان له وقرن كرا
nin la yidhaaho wasiirka hore oo duulista hawada ayaan wada shaqaynay maxamed xaashi ninka la yidhaaho runtiina maalintii aanu hawadan aan ka shaqaynaynay waxa ay ahayd dareen ah dadkan kale oo ajnabiga sida Kenya oo kale ama gaaladan kaleeto oo wixii ku shaqaysanaysa aan wixii kala soo wareegno hadda bal inagu Soomaali ahaan waxaan la soo wareegno aniga isagaana saxaxnay official saxaxnay qasdiguna waxa dambe oo ka wada heshiin karnaa dhaqaalaha haday noqoto iyo meeshii wax la geenayo bal hamada kale ma kala soo wareegno waxaan inaga ab iskale isku mana diidanin runtiina nin geesi abu ahaa kuna adkaystay mana hayn inuu Soomaaliland ku dhaawacayo laakiin waxa furan bay ahayd waayo isna wax kuma heleen oo hadda intan hadda ay leeyihiin waxaan leenahay oo hadda waxaan la dhisay taawarada la dhisayo iyo shuruudaha maartay in iyagu ay dhaqaalaha wax ku leeyihiin ma timaadeen haddaan maalinta aniga isagu Istanbul aan heshiiska aan ku wada gaarin marka aan waxaan qabaa wada hadal baa lagu dhameyn karaya waa farsamo macam airdromka hawada intay Soomaaliland leedahay ay soo gali karaan haddii ay heli karaan haddii la erey gooni u qaata ma heli karaan inay airspace ay heli karaan su-aashu ragga dadka ma ogtay masaakiinta in ma aha waxaan aanay garan karin laakiin dad technician waa garan karaan ma laha marka waa xisaab kale oo xisaabta ay weydiinayso kale aad lahayd hawadu cabbi ma leedahay xuduudda xagee ku egtahay saasoo kale ayaa waxa la xisaabiyay dowladda markay ka imaanayaan hadda Soomaaliya imaanayaan Yemen ka soo galayaan xuduudda intee bay ku jiri karaan intee bay leeyihiin waa qaab lagu xisaabtamo weeyaan marka qaab baa jira inta ka yar tahay meel baad saarnaan kartaa dawlad kale oo jiiraankaaga xoog badan baad saarnaan kartaa adigu aadan marka gooni aadan u yeelan karayn marka mar baa qaba in wada hadal ay fiicantahay in lagu dhameeyo waa farsamo wixii ka soo baxo oo maartay sheerinka ana waa la qaybsan karaa ugu dambeyn wasiir maanta waxa loo dabaaldegayaa guul weyn oo ah in hawadii Soomaaliya ay Soomaalida maamulayso ogaalkaada wasaaradda qorshayaal kale ama wax kale oo loo dabaaldego wasaaradda u qorshaysnaa ma jiray wallahi wax badan baa isku socday waayo markan wasaaradda aan ka hadlo xarunteeda dhismaheedii hore waxbaan ku lahaa markii dambena xeradan meeshan baraa la yiraahdo iyo meeshan maartay hoosada baaburta lagu maartay sameeyo kaalinta shidaalka intaan joogaan dhisay sanadkan joogaan dhisay iskuulka sanadkan joogay baan dhisay oo aan dhagax dhigay hawada inta soo celisteeda aan ku dadaalayna waxay ahayd inaan aan ku dadaalo intaan qaban karayo karaankayga waxaan qornayn anigu ma sheeganayay ummadda shaqaalaha ah marna xataa suurtagal ma noqon oo ka shaqaynaya Kenya Nairobi in la arko loo tago ninkii wasiirku horeeyay u tagana waxaan ku tagaynaa dagaal bay xataa markaan tagayo waa diidanay nimanka Okawa iyo ragga la mid ah markaan tagnay meesha xataa kamarada inaan la tagno media galaan xataa waa la diiday markaan galayna shaqaalihii Soomaaliyeed waa wax record ah yaala meeshii ka ooyeen oohin ah ee waligeey maanu arag mas'uuliyiin madax Soomaaliyeed oo noo yimi markaan wada hadalay waxyaalaha iga soo baxay markaa waxyaalaha aan kor la aaday oo Okawa la tagay kamid ah xuquuq ay lahaayeen ma jirto waana weydiin kartaan hal baa wareysan kartaan waxaan markaa ay noqotay inaan la hor fadhiisto secretary generalka iyo qolooyinka kale oo jooga shaqaalaha Soomaaliya xuquuqdoodii hadda in la siiyo kow waxaan ku doodnaba akhirkii waxaan u helay adoo 20 sano anigu markaa codsaday qof walba xuquuqdiisa soo doonay laakiin aakhirkii sijiid wax la'aan way dhaantay 10 sano aan soo qaaday 10 sano xuquuqa ninkii u soo sameeyaan ahaa oo keenay garoonka hadda muxuu ahaa anigu ninka dhagax dhigay baan ahay ninka kontraktka saxamay qofku intuu yahay buu sheegaa inuu horeey wasiirka horeeya soo saxay laakiin anigu waxaan la soo gaaray xilligii la dhagax dhigayay maalintaan imin waan wadiyo goormaad bilaabaysaan goormaad dhameynaysaan waxay ii sheegeen inay April 5teeda ay dhagax dhigayaan November 5teedana ay furayaan marka waa fuliyeen laakiin xogaa yar oo madaxweynaha Erdogan uu furayo yimi ayay maalmo dib uga dhacday marka isagana laftigiisa waa nasiibka weeyaan marka towerka laftigiisa markii la dhisay fikradiisa iyo wixii soo dhan waa waxaan markaa aanu ahayd haddaan wadanka qalabkii la geyn oo hawsha aan la fulin waxna ma suurtagelayaan marka ballan waxay noqotay in aan hello
inaan dhisi karno meesha taawarka oo standard ah iyo qalabka la dhigayo meesha oo hadda maanta ilaahay amarkii dee suurto gashay qalabkaas Kenya loo waday anaa tegey Talyaaniga tegey shirkaddii maxay ahayd Selex loo soo saxday heshiiskana xamar in maahan meel kale aan geyn markay yiraahdeen UN-ka ay ku khasbantay iyagaana khasbay in la geeyana waa ku noqdo xankii ma la geenaya lacagtii Soomaalida laga aruurshay ayaa meesha lagu iibsay waxaana la geenayaa waa xamar marka maanta waa maqlayn alaab baa soo khaldantay oo xamar timi moogti marka dee wada kollayba wax sideeda waa maaragtay waxaan waa qof qol u dhibaysaa aad baan hadda moogtay hawsha sidii u wadaan ragga si balabiyashka jooga ugu horeeyo wasiirka waa tan soo saxaxnay way hawl kale waxaan haynaa xisaabteedana haynaa waxaana sawirkeed maalinta aan la kala saxaanayay maaragtay hay'adda qolada Talyaaniga Selex baa jirtay UN-ka waa ka dhameyn inaan alaab la geyn karayn Kenya la geyn karayn oo in la geeyo maxay ahayd muqdisho la geeyo waxay markaa Soomaaliya oo qeynaysan lahay wali laguma heshiin maxaa loo geenayaa wallahi muqdisho la geenayaa muqdisho ana bahalka laga dhisaya waan ku adkaystay qaylo iyo maartay ay badan iyo moogtay dadku meel marjig wala saxantaa waliba aad bay qolada Soomaaliland marka aniga arrimahaas ay ugu durayeen laga waxaan lahaa kulli caasimadan ka dhisay halka wixii kale ka soo haray ahlan wa sahlan waa soo dhaweynteeda waa leedihiin iyo tixgelinteeda marka waxaan qabaa anigu maanta stage wixii civil aviation-ka oo hawl iyo wasaaradda wax fiican bay ahayn intan hadda wasaaradda qoladan hadda maaragtay wasiirka hadda jooga kooxda waliba ninka Omara waa mahadnaqaya waxaan ugu mahadnaqayaa nin aad u dadaalay dadaal badan oo waliba aan ugu mahadnaqayo runtii wax la taaban karo waa laga yaabaa qaar inay aniga soo meelaha yarahan warninku wuxuu sheegay waxba kama jiraan warsuga sidee la tagaa la furaya sababta aniga shalay lahayn waa been waa aniga hatta tagay sax leeyahay waxba ma saxaxin waxa la isku khalday marka saxiixa heshiiska aad gashay iyo adiga shuruudda lagu xidho hadda dhiso meesha alaabta la geyn lahaa walad la geyn lahaa hadii khalkhal la geeyo la yiri maxay ahayd Nairobi geey xamar ha geeyna waa mushkilad kale adeedo marka hadda 3 sano waxba ka sii maqan intaas waa jiitamis marka hal loogu duceeyo hal loogu taageero waan qabaa civil aviation-ku waxa la qarin karo jeeb la gashan karo ma aha waana dawladnimadu inta joogtid mas'uuliyadda qaad ilaahayna ka bari maaragtay guushana Allah ku siiyo waddankaagana maanta sharaf waxa kugu inaad hawadaadii maxaa la qabtay waxaan ahay dadkii hawada Soomaaliya soo celiyay waan ku faani karnaa moogtay alxamdulillah rabbil caalamiin aad baa u mahadsantahay mudane wasiir ku hambalyeeyay thank you haleenahay waa arinta meesha maraysa meel fiican weeyaan ma sha Allah aad iyo aad waa mahadsantahay